degmada Diinsuur oo ka tirsan gobolka Baay waxaa dib u soo noolaanaya adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashada ee dadka rayidka ahi ay helayeen kadib muddo dheer oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen deegaankaasi oo adeegyadaasi ay maqnaayeen. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama gobollada Baay iyo Bakool Xuseen Cali Geesey oo deegaankaasi booqday ayaa warbixintan gaarka ka soo diray Diinsuur. saacaddu markii ahayd 8:23 daqiiqo oo subaxnimo ayaan ka soo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo inagoo ku sii jeedna degmada Diinsuur ee ka tirsan gobolka Baay. Safarka oo qaatay muddo 15 daqiiqo oo aan hawada ku jirnay ayaa dadka rakaabka ahaa iyagana akhrinayay Qur'aan, kuwa kalena ku dhawaaqayay erayo ah Allow nabad duguge. TV-ga RTN oo booqasho ku tagaya degmada Diinsuur ayaa u kuurgalaya sidii uu u baahin lahaa una bari lahaa dadka dhigta ka maqlay magaca Diinsuur. Diyaaradda markay soo cagadhigatay ayaa waxaa garoonka si weyn noogu soo dhaweeyay dadweyne aad u badan oo ay ka muuqato farxad, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga garoonka. Soo dhaweyn kadib, dadweynaha ayaa sidan ahaa dareenkooda. waxaan u baaqaa qurbijoog waa in ay soo maalgashtaan Diinsuur, waa meel nabadgeli ah oo wanaagsan oo nin wanaagsan u haasta gudoomiyaha degmada, waa nin sharaf leh oo nadaab leh, nin kastoo ammaan waa soo dhawaa si wanaagsan baan usoo dhaweeyaa anagana odayaalkii aan nahay dooy raal baan kana waa ka gurtay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada kusoo jeeda ama ku dhaqan degmada Diinsuur, qurbaha ha jiraan mise dalalka kale ha jiraan oo Soomaaliya ka mid ah, waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda kusoo laabtaan, degmadooda ay kusoo laabtaan. Degmadooda waa nabad, amni ay leedahay, horumaraa ka socdo. Waa ujeedaan dhalinyaradeena astaanta aan leenahay DYDO, astaanta ururka dhalinyarada horumarinta degmada Diinsuur. Anaga waa isku xirannahay dhalinyarta dhammaanteena, waxaan leeyahay dalkii kusoo laabta maada. Waxaa idin sheegaa idinka baaqaa keliya, haddaad ganacsi ka samaynaysaan dalalka shiiye, waa inaad dalkiina degmadiina ganacsi aa ka samaysaan, degmadiina aa imaadaan oo ganacsi ka abuurtaan, dhalinyarada shaqo ah u abuurtaan. Dhalinyarada inta shaqo la'aanta ana waxaan ka doorinayaa, shaqo waa helaynaa, deegaankeena oo horumarinaynaa, amniga haddaan helno shaqo waa haysaa. Waxaa sharaxaad ka bixisaa dhalinyarada haddaad tiraadid halkan ha maalgashtaan, ha yimaadaan waxbarashaa ka sameeyaan, bal xaaladda guud ee amniga ka wargal. Xaaladda amniga aaday u fiican tahay, waa ujeedaa adi naftirkaaga hadda markaa imaanaysa eelboorka. Dhalinyarada degmada Diinsuur qontumeeye 40 ayaa kusoo dhaweysay degmada, kasii badan way soo geli karaan laakiin way noo saami xumaysay eelboorka inay soo galaan. Inta ururka ay matilayaan oo DYDO oo astaanta iyo calaamada ay wataan ayaa soo dhaweyn. Hadday amni jirin ama hadday oo marshan low jiro, meel ciidana dad soo dhaweyn lahaa shicib ma imaan lahayn. Xuseen Cali Geesey, RTN, degmada Diinsuur.